ربي نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. وعن شعال هينا لما أنتين دين ما هاد نقو لما أنتين دين ما هاد نقو عادي عاد ما نديكم هاد نقيا لما أنتين وشيء كلي عن دين قارسين كريو إن دين ما هاد نقو وقلبك إذا كم هاد نقو عاد بهو ما هاد سنتين وعن لا يرير قرلوجد وعن إذا كم هاد نقيا سيدا نوسو دويسين وعن إذا كم هاد نقيا تاجر دين أموتشين عدكي ناموتشين وأنا ذي كم عدنا غيا مر والبو أنا ما دو سي شرف يا كرامة لي أيان هل كانوا قوي ما دا مر والبو أنا ما دو وعم فيلا يا ترى ذي ذي ويجا قل دنتي عفر شير ما شن شير باني تن معارض قايم لبي يطمن شير ما لا وقت كده ونوع حنمي مش لا يا دو غرلو قدين تان دولة تشوقي مر والبا وعن لا يمني غرلو قد أنا جو حسي ده سوسي ده ماها waxa ugu dambeeyay aniga oo dawo u sida oo dadku xanuunsanayo ayaa igu dambeeyay waxa ka horeeyay dadko abaare heshay oo aan gurmadkii abaarta ahay waa xilligan wadan aha waxa ka horeeyay xilligi diwaan gelinta aynu wadnay waan diwaan gelinta dadka kala qayb qaadanayay iyo baraarujinteeda waxa ka horeeyay xilligan mashaariicda ka dhisay magaalada xilligan mashaariicda xilligan mashaariicda horumarka ka sameeyayneey ayaa ku xigtay intaas soo jeer mar walba waxaan u imanayay qoraluugud wax u qabo qoraluugud wax u qaba qalbigayga ku jirtay ma aha qoraluugud oo kaliya Soomaaliland oo dhan wax u qabo ayaa qalbigayga ku jirtay qoraluugudna kamid bay ahayd oo waa kuwii aan u dhashay intaas soo jeer waan imi maanta waxaan u socday inaa codkiina nasiisan waxaan u socday وما تنتين دربانك يا صعب كبليس واحد ندك عطسني يا دكوا يشرف يا واحد ندك عطسني يا هنا نجي ستان ودربانك يا صعب كإيه يريدك تان واحد ما أنت وصعنا إنا عدكينا نسيسان وعيش بقى ودان نسيسان وعبد الرحمن محمد عبد الله يسوع سارتان عدكينا سوسين ما يسان كل مية وعي راد عددك ويخس بيا هاي ضدك ويخس بيا هاي حق بدبو يقولك شراء codkoodii meel buu ugu xidhan yahay macid baa qasbantiin hadda difrank ay roo dhaxay oo fiirsada kulmiye wuxuu leeyahay reer qoraluugud way qasban yihiin oo codkooda waa qasab miyaa qasbantiin macid baa qasbaysa xor baa tiin doorashadiina iyo rabitaankiina xor u tiin doorashadiina iyo rabitaankiina xor u tiin cidna idin ma qasbi karto waxaan leeyahay marka codkiina ku codkiina anagu idii weydiisan waxaanu kaga duwanahay annagu waan idin weydiisanaynaa halka iyagu ay leeyihiin dadku noo khasban yahay annagu codkiina aan idin weydiisanaynaa wadani codkiina idin weydiisanaya soo codkiina siin maysaan soo codkiina siin maysaan annaguna waxaan idin ku ballan qaadaynaa waxaan ku celinayaa ballanqaadkii halka aan maalintii hore kaga ballan qaadnay oo qaar fuleen maalintii waxaan ku ballan qaadnay gaari iska roga gaarigii soo ma fulin yaad annaga fulinay kulmiya kulmiya ku keenay annaga keenay kulmiya markaan uu gaadhaanu keenay uu la soo carray Soomaa hore miyuu idu ku keenay annaga keenay car kulmiya horaha u keeno markaan uu nimaadnu soo carara muu ka hore u keeno hore muu keeno hadda waxay oranayaan adeeg waxay oranayaan waxa aanu qabanayna iminka deeq qaba ku dhaha hadda soo kulmiya ma joogo hadda soo kulmiya ma joogo soo xisbi kulmiya ma joogo muxuu qaban waayay waxa uu leeyahay waan qabanayaa gaariga markii hore muxuu keeni waayay maalintii waxaanu ballan qaadnay halka waxaan ka ballan qaaday inaanu surveyga magaalada ay u fiirsada aan isdhageysano magaalada surveygeeda inaanu survey fiican ka sameyno oo magaalooyinku sida ay town planka u leeyihiin inaanu survey fiican ka saaro oo degma ahaan u diyaarino oo degmada aanu survey qurux badan ka sameyno Soomaanaan ballan qaadin shaqada oo horeysa ay noqonaysaa insha Allahu ta'ala ku tala gala shaqada oo horeysa ayay noqonaysaa daal ka dhigo waanu horumarinayna horumarkeedaan wax ka qabanayna haday tahay biyo iyo haday tahay caafimaad iyo haday tahay waxbarasho intaba daal ka dhigo waxa weheliya wadadaanu dhagax dhignay waanu kaga dhabaynayna wadadaanu dhagax dhignay ee aanu ka soo dhagax dhignay meesha la yaado wadaamago waanu kaga dhabaynayna dhagax beena la iguma yaqaano kuwa horan aanaa sameeyay
madaxweyne siilaanyo waan arkaa qaar yidhaahda madaxweyne siilaanyaa sameeyey dee waa runo laakiinse ninkii ka shaqeeyey maantaba dee samee maxay u samayn waayey maantaba samee dee hadda u fiirso waxaan leeyahay taana annagaa ka dhabaynayna annagaa dhisayna annagaa dhammaystiraynaa insha allahu tacaala annagaa dhammaystiraynaa oo dhisayna insha allahu tacaala waddadii qorolugud insha allahu tacaala degmada qorolugud waxaanu ka samayn doonaa haddii alla ka dhigo sarfeygaan sheegayno waxaanu u diyaarin doonaa magaalo qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan oo degmo mooye gobol u qarantaanu insha allahu tacaala ka samaynaya haddii allah wadal ogolaanto degmo maaho keliye gobol u qarantaanu ka samaynayna haddii alla ka dhigo waxaanu doonaynaa inaa codkiina siisaan waddani si horumarkaasi inoogu suurtagalo oo ka jawaabtaan kuwa codkiina sheeganaya ee la way khasban yihiin inaa ka jawaabtaan oo inaa codkiina xaq u leedihiin oo sida dastuurka ku qoran kaga dhabaynaysaan dastuurka waxaa ku qoran qof walboo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto isagana la doorto haddaad sharaxdo xaq baad u leedahay in lagu doorto haddaad dadka qanciso sidoo kale codkaaga inaad bixiso xaq baad u leedahay qofna kuma khasbanid cid waliba cidday doonto qol buu qofku la galaa waxaa ku qoran codku waa sagrad xataa saaxiibkaa inuu ogaadaa shardi maaha waa inaad intaad qolkaa gasho adugu ciddaa doonto u codaysaa codkiinna ku meel mariya rabitaankiinna codkiinna ku meel mariya rabitaankiinna iyo doonistiinna waxaannu insha allahu tacaala annana idiin ballan qaadaynaa waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaan dowladda waddani xukuumadda waddani ee dhalan doonta maxaa inaga xiga waa inaga xiga laba habeen ama saddex habeen baa inaga xiga soo maaha xukuumadda waddani ee dhalan doonta inay baahidiinna ka jawaabto oo idiin adeegto oo idiin shaqayso oo waxaa u baahantihiin ka shaqayso ayaanu insha allahu tacaala idiin ballan qaadayna inay ballanqaadada idiin ballan qaaday fuliso ayaanu insha allahu tacaala idiin ballan qaadayna oo ka dhabayna haddii alla ka dhigo waxaan doonayaa runtii safar dheer baa naga dambeeya dariiq dheer baa naga dambeeya dheerayn maayo waxaan doonayaa mar labaad iyo mar saddexaad baina idiin mahad celiyo oo idinka mahad noqo dadaalkiinna oo idinka mahad noqo doorashadiinna waxa weeye maanta waa maalintii ugu dambaysay waa maalintii ugu dambaysay ololaha waxaan ilaahay ka baryayaa inuu ilaahay inagu guuleeyo sida khayr kale alla inagu guuleeyo waxaynu rajaynaa insha allahu tacaala kii khayr kale inuu yahay waddani in ilaahay waddani guusha siiyo hadduu khayr u yahay ummadda ilaahay guusha siiyo ayaynu rajaynaynaa waxaynu rajaynaynaa insha allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa in dalkeenna ilaahay subxaana wa tacala inoo dejiyo inoo barwaaqeeyo waxaynu doonaynaa walaalayaal doorashadii waxay naga xigay sida aynu sheegnay labada habeen waxaynu doonaynaa doorashada inuu si anshax leh oo fiican oo edabsan oo anshaxa doorashada waafaqsan oo aan dhibaato lahayn inuu ku gallo ayaynu doonaynaa qof walooba insha allahu tacaala adigoo ilaalinaya mas-uuliyadda qarannimada iyo waxa weeye doorashadaadaba ilaalinaya inaanay si xun kaaga dhicin maalinta doorashada ee nagu soo foolle waxaad u calaamadisaa halka ay ku taallo waddani hortiisa calaamadii oo dooro halka shimbirta leh intaad doorato oo aad calaamadiso aan idin tuso halkaasaa la dooranayaa halkaa calaamada isku tallaabta ku taallo baa la dooranaya oo waddanaya kulmiye markii laga badiyey buu yidhi xamar baa la tegaya xamar baa aynu ka doonayna xamar miyaad tegaysaa adugu miyaad tegaysaan xamar xamar baa ku socotaa kulmiyaa ku socdaa kulmiye ayaa ku socdaa innagu kuma socono dalka markii halka lagaga badiyey ayay yidhaahdeen xamar baa lagu socdaa halkaynu ku tartamayna xamar lagu tartami maayo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin tusayaa warqadda codaynta oo noocaa noqonaysa warqadda lagu codaynaya waa taa waa la qaybinayaa waa koobi noocaas oo kalaa buu noqon doonaa koobiga noocaasa ee lagu codaynayo waxaanu leenahay qof walowba halkaa calaamadsan dooro insha allahu tacaala